maxaad kala socotaa gabadhii ugu horreysay eo muqdisho gaadi ku dhex wadda jacaylkii beerqaadka ahaa ee loo takooray waxaan ka hadlayaa maryal mursal ciise bootaan waa fanaanad halabur cajiiba heesaha ay samaysayna waxa ay soomaalida ku dhex leeyihiin magacweyn fankeeduna waa jaadgooniya oo cajiiba olola ashqaraaro maryan mursal ciise botan waxaay ku dhalatay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug sannadkii kun sagaal boqol iyo kontonkii maryan waxa uu qoyskeedu iyadoo lixjiro usoo guureen caasimada dalka ee muqdisho halkaas ayay ku hana qaaday waxay fanka kusoo biirtay iyadoo jirta daada afar iyo toban sano jir kun sagaal boqol shan iyo lixdankii waxay ka mid noqotay fanaaniin loo qaatay raadiyo muqdisho tartan ay gashayna waxaay ku noqotay fanaanada ugu horreysa ama wax ay gashay kaalinta koobaad waxaana heestii tartankaas kaalinta koowaad ku gashay lagu magacaabaa indha caashaaqa maryal mursal ciise botan waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay fanaaniinta soomaaliyeed kuwooga ugu wanaagsan heesaha ay qaadayna waxay isugu jiraan wadanyad jacayl dhaqanka suuban ee soomaaliyeed waxaana ka mid ah heesahaasi bari hore waxaa jiray buurbaa kugu gudbane allow nabad hoo gacanta iyo sida oo kale soomaali u diiday ceeb iyo kuwo kaloo aada u tiro badan oo aanan xusin maryan waxa ayd qof ku wanaagsan meel walba oo ay noqoto dhanka heesaha dhaqanka sidoo kale jilitaanka ruwaayadaha maryan mursal waxay ka qayb qaatay ruwaayado badan laakiin ruwaayadaha sida tariegaga soo dhex muuqatay islamarkaasina la yaabay oo la ashqaraaray qaabka jilitaankeeda waxaa ka mid ah ruwaayadahaasi shabeelnaagood karaabidhaan iyo kuwo kale maryal muuse ciise botan kalkii uu dumayey qarankii filka weynaa kunsagaa boqol koob iyo sagaashankii intaasi wixii ka dambeeyey waxay u hayaantay qurbaha heeseega kala duwanna waxay kaga sheekaysay dhibkii rafaadkii ay martay islamarkaasina waxay ku xustay dhibaatadii so markii qarankii soomaaliyeed burburay iyo qaxootigii ay noqotay nolosha qurbaha ayayna ku nooleyd sanadihii dambeeyey waxaana dalalka ay ku nooleyd ka mida denmark iyo u k ama england ugu dambayntiina xalay waxa ay shaacisay inay ka baxday fanka maryan waa gabadhii ugu horreysadee soomaaliyeed ee gaari ku dhex wadda muqdisho waxaa lagu xasuustaa maryan jacaylkii beyrqaadka ah ee udhexeeyey maryan iyo axmed cali cigaal kaasoo lagu tiliyo jacayladaa lagu guulaystay islamarkaasina soomaalida dhexdeeda magaca dheer ku dhexleh maryan jacaylkooda waa lagu takooray isla markaasina soomaalida foqogu badan ayay kala kurmeen axmed cali cigaal iyo maryan mursal jacaylkooda waxaa lagu tirayaa kuwii ugu waaweynaa ee fanka ka dhexdhacay maryan iyo axmed waa ku guulaysteen jacaylkoodaas isla markaasina waxa ay wadaageen nolol caruurna rabbi ayaa karaesiiyey maryan mursal waxaa ahayd gabadhii ugu horreysay ee gaadi ku dhex wadda caasimada dalkaee muqdisho waxay wadi jirtay gaadhiiska roga ama caragadis hadba sidii u tiqaano fanka maryan mursal ciise bootaan waxa uu ahaa fan jaad gooniya waxay ku heesi jirtay noocyada kala duwan ee laxanka sida laac rogaal xaafuun iyo noocyada kale ee laanka fankeedu waxauu ahaa jaad gooniya oo ku suntay wandani jacayl oo heeseeda badi ay ka dhex muuqdaan waxaana ka mid a heesedaas heesa soomaali u diida ceeb waxay tidhi durkeena dabeecadiisa micnaha haddaad ku dhex qaado labada webi ee dureera cabdiwahaab cirgujo warbaahinta shabeelle